بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعيلا ده ادونك ميل والبو اتكا جوكتان كسور دواده ورباهين تيني كوبها ودي ساوتن ميريا كوبرايشن ومر والبو اتكا يشان ورارك حقيقوين كاه سياسة ده اسديدن ايه كوا اس اقل اسرا سبين ايه جيس كافريكا بلان ايان ادي دون عاو وقبر سوماليين وهاد ماركا يسي ارينتي دو الدوية دو اردن ايه كجرتو وحد معايا ملايين تقفوت كود دقالما يبرح بلشادة تويترادة ميل والبوا قبر سوماليات ووضنك سويدن كود دلطي او دقن ونين ماركا يسي كريشتان اه او حسبيغا عنصوريغا اه كاترسان ايسكود دقايهين وانو ايجي دونا لبادا قيبوت اي حاجة والبلاد هاي قبر دا سيما داما ارنتي دو اي سوشع بحضي قبر سوماليات اي تهي سي عدلي اه ayaanu markaysay uga warami doonaa sax iyo qalad wixii markaasii jira maxaa run ah maxaa been ah qodobkaasi waa kan caawa barnaamijkeenii ugu weyn isla markaana aan ku warwareegi doono oo dhinacyo badan aan ka eegi doono waxaan ku hormarinaa laakiin warar kooban warshiiq degmadaasi gola deegan xildhibaan ka tirsan sanbuloolshe waa uu ku bilaabay waxa weeye waa la xiray xildhibaankaas maxaa loo xiray waa shaqadii loo keenay sanbuloolsh shaqada inay socoto ninkaasi waxa la yiri abaabul beeleed ayuu waday beelo isku kicinayay laakiin marka la rabo damul jadiid inay ku dilaan way ku soo marmarsiyoodaan meelahay ku soo marmaraan dambi baa lagu yeelaya dad fara badan waxa weeye in la dilo oo la xiro waa qorshaha xasan sheekh maxamuud meeshaan uu u keensaday sanbuloolsh waana dareensantihiin kenya ayaan ku soo laabanaynaa daqiiqado kooban madaxweynaha soomaaliya sida aan horaan idinkugu sheegnay shalay wuxuu ku wajahan yahay waddanka kenya halkaasoo uu ka dhacayo shirka beesha mudulood ee maarkayse abgaal uu u lafwan yahay meeshaasoo sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud la doonayo in lagu shiriyo shirkii hadda ayuu socdaa wuxuu bilowday saacad iyo labaatan daqiiqadood ka hor qiyaastii ayuu bilowday shirka waxaa fadhiya xaadoola fadhiya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo beeshaas ka soo jeeda waxaa fadhiya cali maxamed geedi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya yuusuf kaboole oo xildhibaan ah waa uu fadhiyaa waana raggii soo abaabulay ee maarkayse sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan in ay kulmaan oo la heshiisiiyo شيخ شريف نو فرديا حسن نو فرديا شيخ شريف يا حسن شيخ محمود نو واي كل من ما حكى صبيح دونا شيخ شريف ما أقولان دونا إن حسن شيخ محمود وحى وطء وأقولادو مسمى أقولان دونا أنا قوم أقول شركة نتيجة دي سجدال هي إيه لقى أقولان دونا لكن مهم ده حوية ما عشان أبقى هلا شيء سيو هل نعنو ده جيسنو هبر قدر هلا لا ده قال حسن شيخ محمود تاكي يان لوردين قرشو وا انتاس لكن وحا لغو قريي سيدان هران اذن كوغو شاقني مدحوينا كيا يو وحا لغا ديگي سيدان براه بلوشاد لصو ساري اذا عدها دمو الجديد يو حسن شيخ محمود لبا مدحوينا او كرمي بالا اذن شاقي حرير كا اسكاشي هشيسيو لا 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 حرير كا وانا الدولة دي ماذا درس وحاس وحكم الجيران لبا قضب ايه كوضا هدلين مدبا سدحيي uhuru kenyatta waxaan dhilaa william ruto iyo xasan sheekh maxamuud oo lagu qarinayo shirka caawa dhacay socodkiisa halka maalin xasan sheekh maxamuud adinku idaacadda waxaa la idinka tusay shirkan william ruto iyo xasan sheekh maxamuud laba dowladooda lagaaga dhigay laakiin shirkan hadda socda kamaradda lama soo bandhigin sawirro lama soo bandhigin waxa weeye waa la idinka qariyay marka xaqiiqadana kan waay maxay marka kala saxiixdeen dadka wixii jira xataa looma sheegin labada dowladood william ruto iyo xasan sheekh maxamuud maxay kala feermaysteen wixii baraha bulshada lasoo dhigay ma wixii lasoo dhigay mise wax ka duwan wax ka duwan waay waxay kala saxiixdeen jaadka jaadka heshiiskiisii ayaa la cusboonaysiiyey rag markii hore qoondadan ku jiray farmaajo macnihii ee markii lala dagaalay xasan maalmo kadib waa tii uu heshiiska jaadka galay uu soo fasaxay soo ma ahayn waay daroogadii raggii markaasi farmaajo la dagaalamayay
وحصل لصفنا قار كمدة العوني ضد عصبة لجود دراي مكوك الله شيء قا مسميش عصبة كجاب صدا مكوك الله شيء قا مسوا كجاب صدا آه قدم ككوبات نكلا يراد محمد حسين روبلي رئيس الوزراء الصومالية أو سعد غيره الأولى فرصة دي سكبر بري الدولة لماذا إن حسن كرسي قوفوله ماشى إن لقى قاضه سيدوك لنا معنيه لقى قاضه نين أيدهان هبل عجيب محمد عجيب نين أيدهان أو عيسلاء أو أنا ملاينا إنه أبسو جميع ويهي السجن معنيه الشركة قاتك كجري أو العقد قاتك وحكي لي جري لبضع سال لعناي معنيه ضد عصب ضد هشيسكي خرق معني ضد عصب ضد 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 هراء العوني ضد عصب الجليي ها هذا يصير يجو شيءين أنا جا شيءين مفهوم إيسا ضد عصب الجلي ضد كعصب الجلي وايو نما يدهان كل نجيس أو حل دوان كتر سن برلمان كا أو ولا شيء بيشة من ريحان أو طليه هراء نسا كحجين كيسها أيام عارك إيسا باس كي روبل لجو بدلي أو من ريحانة sidoo kale nima idahan hebel dheere abdullahi dheere miyam saad dheere oo farmaajo gacantiisa midig aha isagana booska lagu bedelay waxa la rabaa kulana jiis in lagu dilo mareexan deelkana way qaateen abdullahi dheerana inuu sheeqaal yahay baan u maleynaya waxa weey isagana markaysay macnahi deelka uu qaatay xagee loo soo maray isku hooyaan hayba leeyir ilmu habreedana aan wada shaqeysano ilmu habreed baynu nahay ilma habreed baynu nahay warka waa ku dhacay baan u maleeyaa anuma shigshigaayo life aan ku jiraa life baa kugu soo celin ama waxii soo qor waxii soo qor waxii soo qor waxii soo qor si kastoo ahaataba marka labadaas ninna kanna waxa la rabaa faadi yasiin in lagu dilo سومالي منافقة دوي بلانتاي نيكا انا وحال ربا ان فرماجة لبودلو وكل نجيس برياها المعركتين مركي ليري يعني دستور كان لبدلي كاروي قيلين اين كل نجيسي لكن برياها انقرو وكدب وا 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 معركتين داد كان وقال لك لدلي هذا ما فهم ايسا ميت ارقي عافيماد لسيو ميت كان عجين كاللوديبو ميت كان تيميرت اللوديبو mid markaysa kan muufada mid barafka mid lagu bedelo tamaandhadii waarika uu dooni jiray dadkan qof walba qofkiisa laga horgeyn raba ko shirka macnahi ee uhuru kenyatta ee waxaan dhila william ruto heshiisa la galnay la leeyahay ragaas la qaaday ragaas lagu bedelay team cusub aan la keenay kuwi hore waa lagu dangaaray of waa waxa kale oo markaysa william ruto uu kala hadlay in uu ku taageero ما دام ماركي سجبوتي اي قف كان ستي فوسي حاجة آدم او كرسي جميدو افريكا لور بي تشانيس ان لحين ان او حسن العكا قاتو كياتيغا كرسي جاسي او كتا غيرو عدك سوماليا ماركي سي كيا ان اي كوبو ليست كرسي جاس محوكا جدنا يا اوكالي احمد مدوبي ان عيدا مدى كياتيغا اي كاقادان احمد مدوبي ان او عدلي مادو وقضب كسدحات حسن شيخ محمود صفر كي سويا احمد بدوبي وغري ما دي نما يهو عيدا مدينو ييسان وارديين انا وحارتين ايدين فلين ايا قف كان عنيق وطفرتاك اي وحي اللامد اي اقل هذا انا كان صدو انا الى شقيستا احمد بدوبي نوري طبان سنو ما يشفر ليا لف لون قشايب يقول نغضي هلا بديرو warka ma ku dhacay mise kuma dhicin safarka xasan sheekh maxamuud waa intaas magaalada muqdisho aagasi tawfiq waxa lagu dilay caawa markayse macnihi wiil dhalinyaro bajaja lama aqoonsanin shirka marka mudulood hadda loo fadhiyo kenya waxa iska diiday salaad cali jeelle salaad cali jeelle ma ka soo qayb galay ayuu yiri ma dhaqdhaqaaqo safaaradda jabuuti maalintii farmaajo u magacaabay meesha kama baxbaxo xataa uu ku subciyaa isagoo eludiin weeye wahaabiyadana uu naxib yahay
هذا ما فهمي سمعان انتو يما اني خارجيان مرهبو رغم انت بدل ما سمعيو انا قبس ايوري ان قرنبا انا هاي واكا ده هدي جبوتي لو شرق ولا موجي قدي معني هدا فادي ياسين بهذا كور ماشي ولا شرق ولا قال له دوسك هدي معني شرق ولا واحد لكن صلاة على الجل وديدي جاكاد اصلا ولا قادي لاي هدي لا قاد عفك انه فرطا لا بقى صلاة على الجل ما انطرن وي صلاة على الجل ودوكتاي شيخ شريف نو علبو لي هي حسن علبو لي مركي شركي مدلود لو قبطي مقالات مقدشو واتي شركه وكايب قلاي سجا علمات مركو داعي قرية عداء شركة مركو كقعيب قلي ميكروفون كمركو قبصدي وحو يري فرماد جانا لتليسي اه نمايو وقت شيخ شريف معني سند ديريو قاطي حسن شيخ محمود سيديد بلود لح بلود ديريو كدر صدي هي نين كان وقتي جيسي لاهي باني كل داري وقتي جيسي مركو داعي ويلد دقالين ماشي انا يكون قراعان اي دمعين هدوسا علمادي اهان لهين أبقى المركز إسرائيل لهذا علي ماذا بايري ورنيو ما يشعر شركة عشر مدلود واي معارض إيه محافظ قفو المحر أميسان يشيقي كرا نين كان مكروفك يان لقد منين يان لقا عدل علي ماذا عقدد الله قاضي سداد يتبنك بيانا مرد ما يسترين دم الجديد السمي إيه قاد لي هاني معني إنا وحشاك شاكات دي داي موقت علي ماذا ما يشعر سالك راعي إساقي إسلام تي سوال السمي مال ميك لدن بيين هداد أكتين هديك لي حتى نيروبيا الله قاضي إسلام ويقول لي وحا سميي حسن شيخ محمود إيه ماركا يسا معني تيم كان دم الجديد سميي ها معني إن كان نقد دفاعي صلاة على الجيل أو فرماجة لصفن وإنا نطافنا الدونك وطن أقول لها صلاة على الجيل وهابي أولان قابع إيه معني ماشان كاقات كان يسا اسم الله هين وطيئوا لها سومالي هانو راتو وقوفي عضو دلك آليا محمد عبد الله فرماجنا أنا لطليس أمركو داعي علي مهدي الدفاعي علي هدو موطنان لها أما أمقنان لها سيد هدو أولي ما يقول انت هدو أم أبقالو إسرائيل لها مركاس مركا نيك اللي يرادو صلاة علي جيلي دراد دي سي أيا علي مهدي اللو سمي ما أنت سي أبو عبايستي صلاة علي جيلي شيخ شريف إيا حسن شيخ محمود وادو جيدين بدبادة قرنت اللي قوش هيا وحالا أس آسي شركاسي كدب علي مهدي مركو اللي انت كدب خورت علي مهدي اسكدرين وهي وحي دان نكان دولة شعيل وقبا دولة دي سياد بره مركو يو اي سي اي سوق اللي سينا تاريخي هيان نكا دي دانا حمر ان لبربريو سياد برا عاير انو كرسي اسكدقو كدبنا مدحوينا كلا دالك او قبصدو دالك او كلا سعودو نكا ربي علي مهدي وها هداد اكتين هديك لين هذا ما فهم إيسان علي مهدي محمد بوها وطن إله هيا علي مهدي فقش ولجري مركا ورك واسو ورورينينا شركة سوحي وكسو كردوان أرك دوننا سورة دواد أركتين وان هاي نهارو دعا سوركا وحاوي شخ شريف شاق أحمد يا حسن وي كلمين شركة وحي كسو بحا أرقاني ولا ليال عوضا وحان آدينا هدي إلهي وكرر علي نقضو قبر صوماليات سيدة بلانتين أي تاي بلن قوامين تأذين كأي إسكالي بلن مقلدان تهي مسوى لغا قلدان يهي وقبر صوماليين ومسلم الشهادة طوال لكن شاكذا قد حيث نكاس عنصوري قاه اللقومة عابو كريستيان بيترسون وقد شايدالك سويدن إيادة معنية يهبدا إلا تويتركي الدوييادة ماانتي وحان دي كرنا موضوع او هذا الحين تبضن وي كليب كلاباتن مليون تواني سيال مليون شرعي توان مليون اياه داوان ايسا دوضع علوسا كسعطة تويتركا مركا قبرنا الصوماليين ما قلدان تهي مسوى لغا قلدان يهي لان عياب بضن بانك ايق دوننا حفوضو داننا وحيدن اوغينا هشيك شيقنا حدق دقنا قبيالدنا معني حق اسكرنقا سحق صور لأيان أوه جهينا يدو ما أركي سيقبردو قبر صوماليات أي تهي معني قربنا إنو قبها أنت لكن هدنا هدي قلد أجرنا وشيقينا دن كيدا شاكاد مركا أي شيقي سيد لما ميلا وحلقا فيريا شاكا سيد يدبع هل ميل كليل لما قاتو واحد غبتانا لقاتا واحد غبنا وحاوية ما أركي سي معنيه ليري اسكرده هدي آذان كاقاب سكرين لنا عوحان كسو قادنا إنا ننكا لنا عوحان كسو قادنا إنا قبردا
horta better san kan muxuu yahay labada kun iyo labadii ayuu dhashay isagu daadiisu waa 42 sano jir sida ma arkayse la wada qiray waa nin asalkiisu yahuud ah haddana xajiriinta fad ee siyaasadda ku jira suxufina ah gabadhu waa suxufiyad wiilkana waa suxufi Peterson waa suxufi Bilan Cusmaanna waa suxufi laba wariye waay way ninkan sheekuu soo bandhigay wuxuu yiri gabadhaan qormadiisii anana waxba ka bedelin sida uu warka u dhigay muddo 2 sano ah ayaa xiriir naga dhaxeeyay gabadhaan xiriirka naga dhaxeeyay markii ugu dambeysay waxaan ogaaday macluumaad fara badan aan ku ogaaday in ay dalka Sweden qatar ay ku tahay ay tahay macni argagixiso sida warka uu dhigay because erayga extremist islamic extremist uu isticmaalay xajir muslim ah hadii lagu dhaho waa argagixiso waay waxa hadii qofka uu ku dhaho xajir xajir islaami ah hadduu ku dhaho yaani argagixiso macni toos kugu shaabaday ka dhigan tahay waana eray la yiqaan oo hadda adduunyada caanka ah marka gabadhan wuxuu yiri siyaasadana bidixda fog bay ka dheeshaa xajir islaamiyiin weeye islaami weeye gabadhan wuxuu yiri gabadhu waxay jishaa waxay u jishaa iyo dadka muslimka inay muslimad khaalisa tahay weliba wuxuu isticmaalay erayga ah bios women haweeney wadaadad ah ikhwaan ah inay tahay bay jishaa laakiin dhaqankeedana ma lahan sida ay dadka u jisho ay u sheegto waa sidaasi laakiin wuxuu yiri waa naag ramadaanka aan soomin cabta sida uu yiri waa sidoo kalena macnihi anaaba 2 sano ay anoo kristan ay la jiiftuu yiri way la seexatay wuxuu intaas ku daray sida uu yiri waay gabadhu waa naag qoomluud u ololaysa sida uu yiri waa qoomluud u ololaysa haddana manyi ka qabta maxaa ka jira mise wax kama jiraan taasi ani ima taal laakiin sida uu ku doodayo uu sheegay marka wuxuu leeyahay maadaama macluumaadka aan helay dalka Qatar ay ku tahay qoftan ugu yaraan waa in ay noqotaa qof xabsi ku abaada suxufinimada ay ku jirto dastuurka dalka ay jabisay buu yiri dastuurka dalka ayay jabisay warar been ay sheegtay oo mamnuuc ka ah in la sheego waddanka Sweden sidaa awgeed macnihi waxa ugu yar ee ay mutaysan tahay waa in xabsiga la dhigo marka arrintu way ka culus tahay yacni nin iyo naag is arkooday ama ma arkayse macnihi way ka culus tahay marka aad fiirisid miisaan aad saartid sida ay wax u socdaan sheekadan siyaasad baa daba joogta arrintu way culus tahay ma arkayse macnihi cunsuriyad inay tahay waa loo jeedaa wax ma ka jiraan mise kama jiraan gabadha iyaduna way hadashay gabadha waxay tiri qoraalkeeda markaan fiirinay oo afka Swedishka ah la turjumay af Soomaali af Ingiriisi waxay tiri sheeko dheer kadib war ninkan aniga asaga isma naqaano mar dhawaan isbaranay markayse markaan isbaranayna macnihii xiriir jacayl uu isoo dhigtay waan u naxariistay fasiraadeed aanu ma fahmin waan u naxariistay kadibna waxa weey xiriirka markaan u gooyay qaraar baa u geeyay qaraar baa u geeyay waa ku diiday dhahay isagay bambada la qaraxday hadda buug baa soo wada aan daabacaya markayse islaamka inaan u doodo xijaabka inaan u doodo markayse yacni cunsuriyadda inaan la dagaalamo yacni dadka inay siman yihiin macni inaan ololeeyo diiday yahay laakiin isaga ayay bambada la qaraxday oo luqadda Swedishka lagu hadlaayo luqadda Ingiriisiga lagu hadlaayo doodo waaweyn baa la qabtay doodaha waxaa ka mid ah marka ninka wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa fayr saajira ninka wuxuu leeyahay
gabadhan bilan Usmaan aan lahaa abheed aniga aabahay ayaa macallin u ahaa sida uu leeyahay waay way sidoo kale anigana iyadana aniga isoo hoseeyatay dantayda waa ka gaaray maantana dalkayga ay qatar ku tahay in la dhaafana maahan sida markuu leeyahay wuxuu keenay ee ma arkaysay doodaasi twitter ku keenay waxaan rabnaa inaan dhageysanno been iyo run idinkaa dhihi doona macna inay wax ka jiraan dooda oo hal second 10 second 20 second ah sida uu ku doodayo my father was a student of my father at a university in Gothenburg so oh and so what was your teacher's voice by the way you mentioned you guys went to bars she's Muslim right and does she drink yeah she drinks during Ramadan and all of this stuff wow unbelievable hmm. did you ever get to her father was a student of right ninkan doodan isaga codkiisi weeye twitterka lagu qabtay anagu nin gaar ah wuxuu yiri boqolkiiba boqol waa sax ma dhahayn ilaa ay cadeyn way hal dhinac waay ninkan wuxuu sheegasho waay laakiin ilaa hadda ma dhihi karno ma arkayse ninkan warkiisa run ah haddaan nahay soomaalidu qofka cadaanka hadduu wax sheego boqolkiiba boqol nacamaan dhahnaa inteena badan sidaa sax maahan ninkan sidaanuu sheegtay kow haddana wuxuu yidhi gabadhan waa naag maye ka badan ramadaankana way cabtaa macnihii muslimka beenay u sheegtaa homosexual ee bisexual waxa loo yaqaano macnihii ama qowmoluudkana way u ololadaysaa buu yidhi waaya wuxuu yidhi ma arkayse macnihii dooda qowmoluudnimada waa soo dhigay buu yidhi bal hadday runtahay haddii kale codkaasi waan eegi doonaa Och för mig är det så här ganska viktigt att så här, och jag tror att det bara är för att du blir bisexuell bara. Jag är bisexuell. Men det har sagt ja. Ganska mycket i alltså Galcha säger det här på ett väldigt så här dåligt sätt. Nej, väldigt dåligt sätt. Jag är inte van med att du brukar outa det så här liksom. Ja, men jag har outat det här. Jag brukar också vara att definiera queer på den här plattformen. Ja, jag brukar väldigt ofta säga queer, faktiskt. Mest för att jag vill typ mest stå upp för... Men när det blev tillräckligt många muslimer här nu sist, då vill du inte ens säga om du var queer eller inte. Men det är för att de är så jävla alltså, på mig, känner jag. Så du brukade takia där då för att skydda din skönhet från islam eller? Nej, alltså mer typ att jag kände inte att det var ett tryggt forum att prata om. Jag fattar det där. Wait. Intaasi markay joogto luqadda Swedishka dadka fahmaya ma arkaysa iyaga macnaheeda cilmi roon laakiin afaf kalena waa lagu turjumay dooda macnihii uu ku doodayay waa taas. Hadaba gabadhan markii dambe ninka wuxuu yiri cunug baan ka dhalay cunug ayay ee dhashay cunug bay dhashay islaamnimo kuma dhalin meher kuma dhalin qodobkaas isaga ah waa qodobka macnihii ugu weyn uu rabay inuu ku cadeeyo wixiisi annaga marka baaritaan aan samaynay war gabadhan ninkan cadaanka ilmo ma u dhashay waan weydiinay dad fara badan maadaama saxufiyiin aan nahay waxay ugu yiraahdeen maya cunuga uma aysan dhalin waa sawir la isku soo kabkabay gabadhan nin bay hore u guursatay wayna kala tageen ninkana waxa weeye falastiini muslim ah weeye ma arkaysay haatanna waddanka Sweden caasimadiisi Stockholm bay degan tahay abheed waa la yaqaanaa hooyadeed waa la yaqaanaa ma arkayse macnihi dad la garanayo weeye ma jeerteen weeye hooyadeed xitaa ma arkayse magaceeda la ii sheegay laakiin muhiimaan inaan sheego yacni cunug uma dhalin laakiin isagu wuxuu sheegtay in ma arkayse macnihi cunug uu ka dhalay
oo yahuudi ah meher halaal ah oo san kula dhalin okay cunuga doodiisi uu dhalay iyo ma dhalin anaga akhbaartan hayno waa taas go'aan ma goynayno laakiin waxa hubaal ah ninkan iyo gabadhan in ay iswateen muqaal aan la isku kakabin oo markaysa aan la isku dhadhajin iyaga oo wada socda iyadoo macni ay jiidayso iyadoo ku dhagan iyadoo markaysa macni ku dhagdhagaysa muqaalka meel walba yaala lama inkiri kara kaas isla qodobkaas hadaan dul istaagno gabadha muslimada ah nin gaal ah iska wadhaaf nin gaal ah kuma xiranto ma geeyo maba geeyaba shariicada islaamka xitaa qof muslim ah ina abtigeed ama ina adeerkeed in ay ku dhagdhagto ay garab ka qabsato ma banaan tahay taa iyada ah waxa weey dhagdhagistaasi aan aragnay gabadha waxaan leenahay waxaan ku xukumeynaa waa ku qaldan tahay dhaqan ahaan shariica ahaan khaladka kaasi adaa iska le inta aynan hubin ma xukumeyno laakiin dhagdhagistaasi khalad waaye diinta kuma banaana midda labaad gabadhan yacni wuxuu ku eedeeyey in ay qoomaluudnimada u ololaynayso haddaba xaflad furitaan oo qoomaluudka lagu furaayo waxaa la sheegay in ay baahisay ay u ololaysay maadaama ay macnihii wariye tahay taariikhdu markay ahayd 26-kii juun 2022 inay ku baahisay baraha bulshada midabkii oo leh qoomaluudnimadii sidoo kale 7-kii juun 2025-kana sidoo kale in ay macnihii dhiirigelisay ay baahisay taa iyada waanu aragnay sawirkana waa la hayaa annaga xataa waa haynaa taa iyadana waxa weeye wuxuu yidhi qoomaluud bay u ololeysaa afkeedana way ka qiratay bisexual inay tahay gabadhaasi macnihii waa uu doodana way ku jirtay After I sent a mail to all of her employees, I asked them why she's leaking all of this information and how they see because in Sweden you are not allowed by the constitution to expose sources as Well, it seems like she deactivated her Twitter. Did she know this expose was coming? Or yeah, because she did it a couple of hours off. Tani waa midii markaysay sharciiga inay jabisay oo ku doodayo. Marka aan leeyahay gabar qaawan oo la soo bandhigay ama cunuga aan ka dhalay sheekada way ka weyn tahay. Gabadhan dambi baa la raadinaya. Gabadhan in cubka la geliyo rabaa been ha lagu abuuro. Hadaba marka anaga aqoonteena Yurub marka qofka bini aadamka ah oo afrika ka yimaaday markuu yurub yimaado nin ha noqdo ama naag ha noqoto qofka inuu edeb u joogo la xukumo badar la siiyo meesha aad la yiraahdo ama shaqo loo diro cashuur laga qaato way ku qanacsan yihiin inta badan reer galbeedka laakiin qofka haddii uu horumaran ku dhaqaaqa uu yiraahdo oo uu yiraahdo high tech ayaan baranaya oo uu yiraahdo siyaasad baan u ordayaa oo uu yiraahdo golo deegaanaan rabaa oo uu yiraahdo markaysa madaxweyne inaan u tartamaan rabaa ama raisul wasaare ama wasiir haddii uu isku dayo waa la wasaqeeyaa dembiyaa loo raadiyaa qodobkaasi waa qodob aan qarsoonayn xitaa waxbarashooyinka haddii yurub markaysa adoo jooga qaxooti ah muslim ah soomaali ah aad isku daydid inaad high tech aad baratid dembiya lagu yeelaya si aadan u gaari lahayn mar haddii dembiilo lagaa dhigo yoolkaaga ma gaaraysid waa isla hadlaysaa buuqa lagugu furaayaa argagixisaa lagugu shaabadaynayaa inta aad doodaasi la rafanaysid war waxaan iska dhaafay inaad dhahdid ilaahay luquntayda ha ii bixiye keliya horta arrinkaasna waa ku caan gabadhan waa gabar aqoon leh gabadhan marka runta loo hadlo gabadhan aqoon bay leedahay
aqoontu waa in ay wax ku tartaa marka hadii dagaal siyaasadeed ay ku jirtid meesha laga soo galay dunidan maanta technology-ga sidee adoo cunsuriyad ula dagaalamaya oo iga dhalay iga ma dhalin xagga dig cunsuriyad adoo la dagaalamaya sidee baa qof wariye ah oo aad ogtahay inuu xisbiga xaq jirka midigta fog yahay sideed ugu dhegdhegtay waa wada hadli kartaan telefoon xataa laakiin maxaa keenay inaad isku dhegdhegtaan isku dhegdhegaasi hadduu yiraahdo naagtan anigu laba sanaan la noolaa hani sharcina kulama nooleyn waa iska fuulfuulaya hadduu yiraahdo soo lama rumaysan karo marka ceebsow kuma ahan waalidkaaga ceebsow kuma ahan diintaada ceebsow kuma ahan soomaalida ani waxaan ogahay marka qofka soomaaliga ah nin ha noqdo ama naag ha noqoto haddii dhibaatadaasi xiriirka uu idin dhex maro wariyaha soomaaliyey ayaaba dhahaysa markaan runta u hadalno waay wariyaha soomaaliyey ayaad ugu dambayn dhahaysa haddii xal kale aa weysid ilaa soomaalidu waxay leedahay ehel gabadh ehel bay leedahay wiilka ehel buu leeyahay tolnimaa jirta maarkaysa xataa haddii inta laga xallin waaye gudihii baa lagu wici karaa si baa loo fadhiisan karaa haddii la xallin waayo soomaaliyey xataa waa lagu soo bixi karaa laakiin qof aan kugu diin ahayn kugu dub ahayn kugu calool ahayn kugu qalbi ahayn isku ilaaha aydan rumaysnayn oo weliba haddana dagaal aa ku wada jirtaan oo cunsuri ah aad og tahay sideed xiriir ula samaysay oo aada ugu dhegdhegtay sidee ugu dhegdhegtay qaladkaasi yaa iska leh ma isagaa leh mise macnihi hadda dadka macnihi figarka ah soo xataa caddaanka iskaba dhaaf diin haddii lagaa uriyo waxbaa kufsatay waa lagu dhahayaa adoon naag ah cunugaa kufsatay waa lagu dhihi ceebaaga waa la raadin adoon ceeb gelin ceeb waa lagu yeeli sida hadda macnihi mararka qaar dhacda haddii nin aad tahay la kadaalika hadda ma fahmaysaa haddiiba mar diin diin lagaa uriyo haddaad tiraahda xijaab aan u ololaynaya tusaale haddaad tiraahdid maarkaysa masaajid baan u ololaynaya haddaad tiraahdid maarkaysa macnihi cunsuriyad baan la dagaalamayaa dad cunsuriyiin ayaan dagaal la galayaa hadda ninkan iskama socdo labaatan iyo afar sano jir waay labaatan iyo afar sano jir dhaqaale intaasi leeg uu kugula dagaalamo ma haysto to be honest laakiin waa la